daa wadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenna diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka ukrain maalintii 28-aad ee tan iyo duulaanka markii dowladda ruushku ku soo qaaday dalka dagaalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ingiriiska waxaa lagu sheegay in 3 meelood oo 1 meel ciidamadii bilaabay duulaanka dalka ukrain ee ruushka ah ay yihiin kuwa haatan meesha ka baxay. Waxaa qoraalka lagu sheegay in dowladda ruushku ay kala kulantay ukrain dhimasho iyo dhaawacaad u badan, taasoo keentay in 3 meelood oo 1 meel ciidamadeeda ay noqdaan kuwa aan sii dagaalami karin. Hay-adaha sirdoonka ee dalka Ingiriiskana waxay sheegeen in qorshihii dowladda ruushku ay ku doonaysay inay ku qabsato dhammaanba gobolka Dambas uu yahay mid aan wax horumar oo weyn samaynayn, waxaana dowladda Ingiriisku qiyaastay in 30 maalmood oo soo socota uu ruushku iskusii dayi doono inuu gobolkaasi qabsado, iyadoo markii hore la rajaynayay inuu muddo yaroo kooban ku qabsan doono. 4 gintaal ayay ku dhufteen ciidamada ruushku xeraa militari oo ay lahaayeen ciidamada ukraaniyiinta kuna taalla magaalada Yaforiif oo ku taalla galbeedka dalka ukrain, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Lafiif. Gobolka Lafiif ayaa ah gobol hore loo saadaarinayay inuu noqonayo gobolka ugu nabadgelyada badan guud ahaanba dalka ukrain, maadaama uu suudin la leeyahay dalka Poland kuna yaallo galbeedka dalka. Dowladda ruushku waxay beenisay sheegashadii maalinimadii shalay ciidamada ukraaniyiinta ay sheegteen inay dhaawac u geysteen markaba ay leeyihiin ciidamada badda ee ruushka. Dowladda ruushka ayaa maanta soo bandhigtay sawirro muujinaya markabkaas isagoo badqaba. Ugu dambeyn, waxaa magaalada dekadeedda ku taalla koonfur bari ee dalka ukrain ee Mariupol laga badbaadiyey dadkii ugu badnaa ee halka ku xayirnaa. Dadkaas ayaa la gaarsiiyey tuulada Saboroshia, waa tuulo ay weli gacanta ku sii hayaan ciidamada ukraaniyiinta ah. Dadkan ayaa muddo dheer halkaas sugayay sida la sheegay, oo ay hortaagnaayeen ciidamada ruushiyaanka ugu dambeysa u ogolaaday in halka laga daadgurayn karo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ruushku waxay sheegtay in ciidamadoodu ay gubeen xarun rasaasta ay ku kaysan jireen iyo qalabka kale ee ciidamada ukraaniyiintu. Waxay sheegeen xaruntaasu inay ku taallay gobolka bari ee Dambas, oo ah labada gobol ee dhowaan dowladnimada u aqoonsadeen ruushku. Waxay kaloo sheegeen inay halka ku dileen 100 maleeshiyaad ka taageersan dowladda ukrain. Diblomaasiyadda, wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxay ku kulansan yihiin magaalada Berlin. Kulankan ayaa looga golleen yahay in lagu sii taageero dowladda ukrain. Dalalka 7 ee warshadaha ku horumarayna wasiiradooda maaliyaddu waxay isku raaceen in ruushka cunaqabateyno dheeraada la sii saaro, lana gaarsiiyo inuu noqdo mid adduunka intiisa kale ka go'an, sidoo kale la caawiyo dowladda ukrain, lagana fikiro sida adduunka looga badbaadin lahaa gaajada qaramada midoobay ay saadaalisay. Danjiraha ruushka u fadhiya dalka Maraykanka Anatoli Antonov waxa uu sheegay in safaaradda dalka ruushku maalin walba ay la kulanto daar loogu hanjabayo in waxyeelo loo geysan doono. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Jarmalka waxay sheegtay in dowladda Jarmalku ay u degdegi doonto sidii loo ogolaan lahaa marka ay soo dirsadaan codsiyadooda ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO dalalka Finland iyo Sweden. Guddoomiyaha xisbiga Republicanka ee aqalka sare ee dalka Maraykanka Mitch McConnell iyo guddi kale oo ka kooban xisbigiisa ayaa waxay soo gaareen dalka Ukraine, kuwaasoo la kulmay madaxweyne Zelensky una muujiyey sida ay ula jiraan dalka Ukraine. Gaashaanbuurta NATO, ku-xigeenka xoogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO General Mircea Giona waxa uu sheegay in dowladaha Finland iyo Sweden oo dhinaca iyo dalka Turkiga la dhexdhexaadin karo, maadaama dowladda Turkigu ay sheegtay inaanay 100% si toosa iridaha uga laaban labada dowladood inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kurwaasiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhexdhexaadiyo dowladaha Finland iyo Sweden oo dhinaca iyo dalka Turkiga. Ugu dambeyn, maalinimada berri ayaa la filayaa xisbiga talada dalka Sweden haya Social Democratka inay sheegaan in la gaaray xilligii dowladooda ku biiri lahayd gaashaanbuurta NATO, waxaana la filayaa inay si degdeg u dalban doonaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale, General Chinawa waxa uu sheegay in habacsanaan aad u weyni ka muuqato ciidamada ruushka ee ka dagaalamaya bariga Ukrain. Taas ayuu sheegay in laga yaabo inay siiso dowladda Ukrain fursad aad u wanaagsan oo ay ku guuleysan karto dagaalka. Dowladaha reer galbeedka ayaa waxay iska qiyaasayaan iyagoo og in dowladda Ukrain
أنا مرّبا كقولي سكر إن دلك الروش كا هذا نور باهين تو واحد مرنا يعني إن يقولي سكر تو ما نقول بدور ده رجال البيت كا وقوة أفضل يا سيدا يهوب ده راد أوصي لهاي إن دلك يوكرين كاسو أوجيهين إن أنا وحبك قبل كرن حالة ده يوكرين هو بالبيت دولة ده يوكرين هشانا وامدوا أقول هذا إني مال مكوسي دجالن تو هل كان أوكوسي بربرو إنتي كارتي دلك هذا هرب وبابا أي halka ugu wanaagsan ee dawladda Ukraine hor yaalla waa inay wada hadal toos la gasho dawladda Ruushka iskana ilowdo reer galbeedkan isku halaynayso ma dhacayso in hal askari oo reer galbeed ah uu soo galo ciidda dalka Ukraine una dagaalamo marka laga reebo inay siiyaan xoogaa huba oo dadka Ukrainiyinta ku sii baabaan dawladda dalalka reer galbeedka ayaa waxay leeyihiin taariikh dheer oo sidan oo kale ah wixii ka dambeeyay dagaalweynihii labaad ee adduunka markii uu bilowday dagaalkii qabowba ilaa iyo maalinimadan maanta waxay wadaan labadii dowladood oo dagaalamaba mid ka mid ah inay xoogaa huba siiyaan waana kuwa diida in gebi ahaanba adduunka nabadgelyo ay ka dhacdo lama se filayn inay dowlad sida Ukraine oo kale u tabar iyo awood yar ku hubayn karto iskuna daydo inay ku hubayso dowladda Ruushka way ogtahay dagaalka halka ka dhaca natiijada ka soo baxaysa waxay tahay daawada yaalinta waxaanu ku soo gabagabeynaynaa xugeeynu ka soo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 28aad tan iyo duulanka markii dalka Ruushka ku soo qaaday dalka wixii xugaa arrinta ku soo kordhay waxaad kula socon doontaan xugeeyna soo socda fadlan muuqaalka lay gareeya like taadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin ku xirnaada kanaalka mahadsanidiin.